محكمتين الرقم كويرسنا كجناسك هي استعمالك وحيابها منك دورية قارهان حشيشك أو كجري جوانو قبط لغو صوبانديك اي باستولد اي محكمة قبل كبنادر كو قادي حرنتا سي اي دي مقدشو أو لغو صوحري صدن كي بشي تكتي كوا أو لغو صوقبتي هالقل عدم دو بوليس كالصوماليات اي كرسميين دقمد الركين ليو قبل كبنادر gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Aweys Sheikh Abdullah Wahliye ayaa ugu horreentii kiiska dacwada lagu soo eedeeyay ragaan oo afar ahaa furay inta kadib ayuu gudagalay ku xigeenka xeerlaaliyaha guud Tutor Maxamed Xasan Nuur oo kiiskan gacanta ku hayay furfuritaanka dacwadaha lagu soo eedeeyay ragaan marqaatiyaha cadeymaha laga qoray iyo dhageysiga qareennada u doodayay eedaysanayaasha hadii aan ku bilaabo doodeeda furfurashada ah الله يستأذن سنياشك على أهداهر محمد محمود محمد حسن علي علي فارح نور يا عداوة فارح نور أه أفرت إذا سنة هذا محكمة دهور تاجن يا شنت إذا سنة بحثت كأه لو كلامك عابا أبشر دباب محمد ياري عبد الله داري محمد مدوبة يا حسن هلولة وحايسي وذا جرأة أو كأن faldambiyeedka ku xusan qodobka 342 xeerka ciqaabta Soomaaliya wadana gudoomiye sagaalka eedaysana ee aan magacyadooda sheegney waxay iibinayeen kana ganacsanaayeen waxyaabaha maanka duuriya taariikhdu markay ahayd 30kii bishii 9aad 2017 ciidanka booliska oo gudanaya waajibaadka qaran ee loo idmaday howlgal ay suubiyeen ayay waxa ku soo qabteen afarta eedaysane saddex kamid ah markii ay soo gabagabowday dhageysiga maxkamadeenta ayaa waxa warbaahinta xukunadi lagu kala riday afarta nin u akhriyay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Aweys Sheikh Abdullah Wahliye maxkamaddu markay aragtay qodobka 163 ee ah in dambi dhacay eedaysanayaashuna yihiin kuwii dambiga galay maxkamaddu markay aragtay qodobka 342 ee lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu markay aragtay aayadaha Qur'aanka aayadda 42 ee suuratu Nisa iyo aayadda 9aad ee suuratu Maida maxkamadda waxa u cadaatay in dambi dhacay eedaysanayaashuna yihiin kuwii dembiga galay si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka maxkamadda maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiilayaasha kala ah Daahir Maxamed Maxamuud ina Faadumo Sheikh Muxyiddiin 45 jir ah Maxamed Xasan Cali ina Cibaado Xuseen 36 jir ah علي فارح نور إنا بطولو محمد وحاينا كوحكم تيمين لح بيروت إيادو كدو ليس قضبك بقول طبان إيا السقعال أو أه يراينتا عقابتا مركا أي جرتا ظروفو دين بيغا فوضاي سيدو كالي محكمة دو وحي سيد ديسي عوالي فارح نور كدب مركي حافيس كحير إلالينتو لن نغضي أدي وهيستي maxkamaduna ka aqbashay hadii aanu u xirnayn dambi kale sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Aweys Sheikh Abdullah Wahliye ayaa waxa uu ku baaqay in la soo qabto rag kale oo kiiskan ku lug lahaa oo aan weli gacanta lagu soo dhigin ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyntii barxadda dugsiga tababarada General Kahiyo ku gubay maandooriyihii lagu soo qabtay ragaan maxkamaddu xukunada kala duwan ku riday oo ku jiray 8 jawaan iyo boco sugaal macalin maxamuud telefishinka qaranka Soomaaliya magaalada Muqdisho